الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أول شيء جوهر حسين هل كان نقل ساعتين نو كان كينو جوهر حسين إنه مش حرجين أنا عفمت قبطها السداء أنا عفمت قبو الله سبحانه وتعالى عفمت كينو زياديو الله سبحانه وتعالى أنت حنو سحنو كاكد القاضي عفمتها وقو بدلو دم دافها وقو الله سبحانه وتعالى وحان جعلنا فردوس الأحلى أبو ريسان وأرزاقه. اللهم بلغنا رمضان إلهي رمضان كنبط إبرواق إبشبش إبرار هنو قرسيو الله سبحانه وتعالى أنت نقبت هيسن نقبت بار هسيو أنت نقور هيسن نقور حلال إيكو فرحان هسيو أنت شقه هيسن الشق وناكسن هسيو الله سبحانه وتعالى أنت مرقذ هيسا هكد القاضي فرحتها وقبدلو اللهم آمين. أنت مرو هذا هي سوق السدان وإذا أنفع عسى إن شاء الله تعالى وحن إلهي سبحانه وتعالى كبريا إنه إلهي سبحانه وتعالى فرج قير قبا إذا فرو إن نرش مجيتين ويفرص هذا بضن تحي نرش السد هذا ويفرص هذا بضن تحي. رسول كان عليه أفضل الصلاة والسلام مكة مركي لغو دبي وحوسو هاجري مدينة المنورة وحونا لكل مي ضد جعل أصحاب آد وناكسن حتى يعني سبحان الله إن دتك يهودي أنت قارو حن ماهي أنت كلا إني سود لويين سبحان الله مال هدو هدي أيكو حماتو إن لقتهم مال كلا لقتهم دين تين إسلام كأقول فسبحان الله إلهي أنا قد يقو ماشوا ذا أكل أشياء لقو ناجيو وحقرح بدنا كلا كل ما أمي يا ربي أباي وحيل هذا هاي جور كي جهورة aan runtii wuxuu ugu noqdo ay dhahday mid aan xaal nafsiyad ka qaado mid aan nolosheedu dhan akiray mid aan raj irajbeeliyay tabaan in ilaahay subhanahu wa ta'ala shanta fariin masimin aan dad badan oo waxa jiro hal mar haday guursadaan oo guurka ka xumaado oo guur labaad aysan sameynin aan taasna yani qalad ay kugu tahay ilaahay subhanahu wa ta'ala shantaan fariyo masimin ragana isku mid ma ahan dumarkana isku mid ma ahan in qof wanaagsan iyo qof xunba bili aadanka waa laga helaa. Gabadhan haday kugu xumaaday gabar wanaagsan ah helaysa wiilka hantu kugu xumaaday wiil wanaagsan ah helaysa noloshaaba sidaas iska ahab wax wada xunna ma jiro wax wada wanaagsanna ma jiro. Marka abaay waxay leedahay waan guursaday markaan guursaday runtii ninkii sidaan filay ma noqonay dhahday wuxuu noqday shariir shariir macniis ma taqaanin qof dhib badan oo xun oo yani wax walba oo markaas xumaan saaxiib leh walaal leh subxaanallah ilaahay subxaanahu wa ta'ala hanaga kuriyo wax noocaasna ilaahay wax noogu ma daro. Markuu waxay dhahday guurkayga nolosheedu dhan waxay noqotay mid aad u adag naftu ii keenay dhahday intuu ii galay waxay iga soo istaagtay meesha ugu dambeysa ma aqaan waxaan sameeyay dhahday in waxay sidii ahaatabo runtii waan iska furay dhahday alxamdulillaah ilaahay wuxuu ii suurtageliyay in oo markaas oo i furo dabcan way ugu adkeeday dhahday in aan dalaaqdeeda ka qaato mise inuu ii furo aad ii ugu adkeed falxamdulillaah ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ii saqiray waxaana ka baqayay dhahday in aan ninkan uur u yeesho waayo waxaan islahay dhahday ninkan hadda uur u yeelatid sidee noloshiisa kaga bixi kartaa een wuu ku daba taagnaanaa kaa maharaayo een marnaba noloshaada xorriyad ma qaadanaysaa islahay dhahday fa wuu ifuray markuu ifuray waxaa ka baqayay adhacay dhahday in uur uu igu soo baxay asxaabteedu dhan waxay dhahayeen ninkan kaa maharaayo uur kugu soo baxo ninkan noloshaada kama tagay ninkan sidee een allah mustacaan uu kaaga hara ninkan sida almuhim iska soo tuur heer lay dhaho aa la gaaray dhahday xataa waalidkaygu waxay dhaheen ninkan runtii midka hari doona ma ahan adina hadda uura leedahay adina hadda cunugaa wadaa cunugaan inaa iska soo tuurtid cunugaa inaa saan yeeshid runtii waxaan duciista buu maxtaara noqday dhahday intii intaa u dhexeeya ma yeeshaa miska dhaaftaa ma yeeshaa miska deysaa fa ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saartay dhahday ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii taladiisa u dhiibtana ma uun guubo abadan ilaahay subxaanahu wa tacaala taladeeda u daayay dhahday ilaahaan iska bariyay fa subxaanallah waxaa ii soo baxday dhahday cunugaa inaa iska dhalo ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyr ku maqan cunugaan waan dhalaayaa cunugii waxay dhahday alxamdulillaah waan dhalay ilaahay wiiluu i siiyey wiilkii markuu i siiyey runtii mar walba waalidkayga ugu soo horeeya way ugu dhega hadlayaan asxaabteedu waxay leeyihiin runtii hadda wax ku guursanayo maalahan ninkii ogaantan cunug waa u dhasho shariirka ah dhibka badnaa adoo ninkaas cunug u dhashay yaabaa qofka kugu soo doonanayo yaabaa qofka kugu rab ana waxaan isdhahay dhahday qofkii ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu soo qadaro qofkii ilaahay kuu soo
qoro wuu ku imaanayaa. Hadduu kuu qornan cunugaaga iska korso. Hadalaalay ma qashiinay dhahday naantiga mar walba waxa la leeyahay cunugiisa ma iska siisid. Anna waxay dhahday la yumkin ninkaas aa arkay inaan cunugeyga aan gacanta ka saaro. Fa ilaahay mar walba iska baryay dhahday ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaay mar walba iska duceysan jiray. Mar walba hadal walba la ma qashiiyo runtii ama laygu dhiga hadlo waan is dhiga tiraaya dhahday yacni kora ugu bixi jiray. Mar walba waxaan is dhihi jiray waxba ma ahan waxaas. Tii ilaahay subxaana wa tacaala ka weyn. Qoraalka ilaahay subxaana wa tacaala ma seegaysid. Wixii ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kaaga imaadeen abadan ma diidi kartid. Wixii sidaas ahaataba subxaanallah maalin maalmaha kamid ah waxay dhahday nin mustaqbal doon ahaa gurigeena albaabkiisa soo garaacay dhahday yacni naloo keena imaaday. Markaasoo wuxuu yiri nin mustaqbal doona ahay alxamdulillah nin shaqaysta ahay oo wax walbana haysto nolosheydana waxba kama halaysno waxna kama maqno waa kasaa mustaqbal araba. Maadaama gabdha iga yaryar joogeen gabdhihii ayaa loosoo bandhigay dhahday maadaama familkiisa wixiisa la yaqaan dad la yaqaan uu noqday gabdhihii ayaa loosoo bandhigay ma rabiyo dhahay intaba ma rabi heblaay aan rabaayo dhahay heblaaydiyaa waa anigu waaye dhahday subxaanallah. Markaasoo wuxuu yiri heblaayo in lasoo fuuro cunug ay haysato ma ogtahay waa uguhu dhahay waxaasoo dhan waa ogahay in ninkii hore uu xumeeyey xataa waan ogahay ninkii hore inuu xumeeyey xataa waa uguhu dhahay. Sidaas darteedaaba ayada u doortay waxaan rabaa weligeyna ma guursano dhahay waxaan rabaa dhibaatadaas ay soo martay inaan ka dhaqo aan ka dhayo aan rabaa dhibaato walba ay soo martay inaan ka dhayo aana diyaar u ahay aan ka dhaqo. Marka sidaas darteeda ayada sidaas u doorta wiilkeedana waa wiilkaygu dhahay waa wiilkayga maadaama ilaahay hadduu caruur na siiyo aniga iyo ayada ubadkay dhali doonto cunugaas la dhasheenu dhahay ku hooyo ay yihiin runtii cunugeedana waa cunugeygu dhahay. Wax allaalo wax cunugaas uu u baahan yahan anigay dusha iga saaran yihiin gabadhaas maahnayn gabar kalena ma rabo. Subxaanallah meeshii meher loogu sameeyay xaflad yar oo qurux badan loogu sameeyay runtii arintii waxay noqotay arin cajiib ah ayda xataa lama filaan ku noqotay. Subxaanallah ninkii markaa Allah musta'aan ay u guri tagtay ninkii waxay isleheeda ame oo ninkan waxaan isleheed dhahday ninkan amuu kugu noqdaa nin xun maadaama hadda adiga uu ku doortay yaa cunugaagana uu kugu doortay yacni dabcan waa laba qalbinaay dhahday laba qalbiisa ay ugu jirtay. Subxaanallah marka ninkii guriga u tagay dhahday yacni ma ka sheekeyn karee dhahday wanaagiisa kama sheekeyn kara sheeko haddaa waa idinku soo kooba aan dhaho weligay ma dhammayn doonay dhahday wanaagiisa. Waxay dhahday allahu musta'aan wax alla waxa u baahannahay ani keligay maahanay dhahday ani cunugeyga anagoon hadlin wallaahi u gurinoo keenaay dhahday wax hadaa u baahanahay anigoon hadlin waxaa u malaysaa wejigayga inuu ka akhrisanaayo dhahday waxaan la dhacay dhahday sujuud aan la dhacay salaadiya ku ooyay dhahday sujuudiya ku ooyay oo ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadiyay dhahday nolosha aan ka soo baxay iyo nolosha maanta aan galay isada la ii niyo jabinaayay dhahday waxay noqotay kaafi kala dheeriyay noqoto ay dhahday wanaag inta qof bili aadan uu wanaagsan yahay ninkaas uu wanaagsan yahay dhahday inta qof bili aadan la wanaajooyin uuna wanaajiyaa aniga iyo cunugeyga runtii isma lahaynay dhahday marnaba noloshaanaa geli doontaa marnaba isma lahaynay dhahday balse allah subxaana wa tacaala qadartiisa ay ku dhacday dhahday gabar walbo nolol xun ku jirto yaysan isdhihinay leedahay abaayo noloshaan haddaa ka baxdid nolol kaloo sidaan la geli doontaa yaysan isdhihin naftaada ka feker wixii kuu qoran ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kaaga qoray marnaba ma dhaciso inaad giftid balse adii isku day go-aan inaad la imaadid inaadan naftaada qofkaas ama qoftaas ku cadibin ilaahay subxaana wa tacaala bedel kheer qofku ku siina keliya taladaada u dhiibo keliya wanaag un la imow keliya la imow in aad adiga qof wanaagsan noqotid haddaa qof xun noqotid dhahday dabcan qof xun aa helaysaa laakiin wanaag la imow noloshii horena alxamdulillah inay kusoo martay waxbaa ka qaadanaysaa ee dhahday wax baad ka qaadanaysaa ana hadda jawhar xuseen waaba idinku daraaba nolosha quusasho waxa la lahaa ma jirto
نلشان هذا يكون حماته مد كل رادي تي كتك تي حماتي كتك تو كلو وناكسن كو وناكسن رادي هذا أنا أصبر كرين نلشات قفك بالآذن كان هير إن حتى دو جار أصمره نفتي سينو لباتي أم وحول لباتي وجارة هير كسا إز جار سينين قفت هذا يكون حمات قفك يكون حمات طبعا نفت هذا هو قصب لا يكلف الله نفسا إلا وسعها إلهي بنو مكلفين وحنان أهودين marka naftada adiga ha ku kalifin waxaysan aboodin abood aysan u lahayn ha ku kalifin wax walba isku day ina ka baaraan digtid ina go'aan qaadan kartid ina naftada Allah hadli kartid ina naftada go'aan la qaadan kartid ina qashqsigaas go'aan ka qaadan kartid ogowna hadii naftada ka dhaadhicsid shakhsiga ma aha shakhsi kale ma jir wad damir maysa hadda damir wad damir maysa waliba waxaad galeysaa meesha ugu hooseysa aa gaareysa ma fahmaysa mar walba naftaada la tasho qofkaas ama qoftaas hadaada noolaan karin ilaahay subxana wa taala bedel qeyr qabo ku siina niyada taas galinu ilaahay subxana wa taala bedel qeyr qabo ku siina subhanallah ana khadija bint quwaylil radiyallahu anhu ilaahay subxana wa taala wuxuu siiyay rasuulkeena cali afdalus salaatu wassalaam en allahumma istaan en gabadhi kale en oo um habiba ma hadhay مس زينب هذه رضي الله عنه ومعليش يعني إن أو نك هذا أنتي أو لو ركع عمرك يا دكتور نك هذا أنتي إلهي سبحانه وتعالى رسول كان عليه الصلاة والسلام كو أرزاقي مركا سبحان الله إن يد قشة أذي قف وراكسان إنه إلهي كو أرزاقي دونه نرشان ناك بحي دونتي نرشان ناكتهاي وقت وإلهي سبحانه وتعالى قدرتي سنة يكو إمادي دادال لأمو إنه إلهي سبحانه وتعالى كل قرب قلو إنه إلهي سبحانه وتعالى نرشان كاسارا إلهي وكاسارا يا كلية أذي دادال لأمو كليه أخلاق لا إمو إن قف حن هدي إن الله شادو كصوب بيرو أكثر تدن أكو إلهي سبحانه وتعالى بدل ونعكس إنه كسينا إن عذيك سدوا كلا ويلو هدي قبر كو حنتها كو حنتها أذن حاملي كرن نفط هذا كو قصبر إلهي بدل قر قبو كسينا قبر ونعكسن وقرح بدن أخلاق دين وحول بو صاحبه إلهي كسينا سدي هذا قبر أنا شيخ تبقى باي وحيد هذا نينكي الدين أخلاق وحول بإلهي سبحانه وتعالى وأنا مستر هذا ما شاء الله تبارك الرحمن وأنا قف شقيستو رزقي سدع صدو حلاشي هذا ما شاء الله تبارك الرحمن إلهي سبحانه وتعالى هاسكو بركيو إلهي أبد باري هكا لسيو إلهي سبحانه وتعالى قبر والبو قردونا إلهي قول وناكسن هكو أرزاقو قبر والبو لباتو كجرسو إلهي لباتو هكا سارو ويل والبو إن حاسكي سليبيسن إلهي سبحانه وتعالى حاس وناكسن هكو أوليو أما هدي أسنكو قناسن إلهي هكا سارو بدل قير قبرنا سيو إن إلهي أمورها نوسقيرو إن طبعا وحانو سوفو الله إن عيد الأم ما أنت هو يذا أدونك إلهي سبحانه وتعالى هنا قديكم هو ينك وذا باريو إلهي هو ينك كنا جزء ذا جنة ذا كديكم إلهي أبوين كنا إلهي جزء ذا جنة ذا كديكم وحنجعلنا فردوس الأعلى وهر سنة هنو أرزاقه اللهم آمين أول شيء جوار حسين وقصد ذي زوج بجبيسه وإذن له كسر هذا القناة كنا سبسكرايب سارة أصحابتين لو ذاقة وحي رأيين إنه كومنتي إنه وربا لايك تندير قلنا نوتها لايك نصارة غير إعفمات إبر وقائد الرجانا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.